kadib fadeexadii cuslayd ee soo shaac baxday isbitaalka Banaadir oo hooyo ay ku hor umushay isbitaalkaasi iyada oo la dayacay isla markaasna aan wax gargaar la siin bal isbitaalka laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago talaabooyinka la qaaday ee xilka qaadista ah iyo cidda sida saxda ah u lahayd in ay maamul ama agaasimo ka noqoto isbitaalkan iyo cidda haatan ka haysa. Isbitaalka Banaadir oo ku yaala santarka deegaanada koonfurta magaalada Muqdisho ee ay degto beesha Habargidar ayaa waxaa haatan agaasimo ka ah beesha Abgaal. Xilkii laga qaadayna haatan waxa uu marayaa in mar kale agaasimo u dhashay beesha Abgaal in loo magacaabo. Haddaba marka si sax ah loo fiiriyo miyay Abgaal xaq u leeyihiin in ay xilkan ka qabtaan isbitaalka Banaadir? Dad badan ayaa aaminsan in marnaba aysan dhici karin in agaasimo ay ka noqdaan isbitaalka Banaadir Abgaal, balse ay ku dhacday talo xumo. Isbitaalka Banaadir weligiisba waxaa gacanta ku hayay oo xafidayay sida xogaha lagu helayo dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya oo badbaadiyay xilligii burburkii colaadihii sokeeye. Inkasta oo haweeneyda lagu magacaabo Fartuun oo agaasimo ka ahayd ee haatan xilka laga qaaday ay ahayd gabar dhalata beesha Abgaal hase ahaatee uu qabay wiil Habargidar ah, haddana haatan markii xilka laga qaaday in marka loo dhiibay wiil Abgaal ah waxa ay muujinaysaa in halkaasi ay ka jiraan seed bursi. Qof u dhashay beesha Habargidar agaasimo kama noqon karo isbitaal ku yaala Kaaraan sida Kaysanay. Haddaba sidee ku dhacday ayaa leeyahay in isbitaalka Banaadir in agaasimo looga dhigo qof ka soo jeeda beesha Abgaal. Haddaba waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosaasinayo isla markaana uu ka argoosanayo beesha Habargidar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in si aad u xun uu uga argoosanayo qalinka sida qaldan ugu gacan galay bishii May 2022. waxaana la sheegay inay muuqato in haatan uu bilaabay in xukunkiisa uu kaga argoosanayo beesha Habargidar iyo colaadihii soo dhaxmaray xilligii 4 biloodka. haddaba sidee kula tahay daawade adigu maxaad u aragtaa?